oo maxay ahayd ay kala riday la fiid dadka duunyana jirin abaarna xaaratay ilaa salow meel la yiraahdo iyo saddex sano oo isku xiriir ah oon sanadan la arag tif ilaahay subxaana watacaala waa mahadsane sanada ana tif la arag oo etoobiya laga dhacay oo laga dhacay dhoobey oo laga dhacay meel kasta oo abaar la luba oo mar la sii socdiyo mar la soo socda ariga baqtay ciyaalka isla yaal abaartan markii loo eega abaarihii hore waxay ugu duwan tahay abaartan saddexdii sano oo ugu dambeysay lama helin roobab ku filan gobolka taasoo kor u qaaday biyo la'aanta iyo barakaca dadka reer miyiga ah oo ay ku soo barakacaan magaalooyinka iyo xeryaha qaxootiga sidoo kale abaartan waxay saameyn weyn ku yeelatay ceelasha biyaha sida ceelasha riiga oo aanan go'aynin oo hadda inta badan gobolka gedo ceelasha ku yaalay ay yihiin biila'aan waxayna siisay alaab sharaf badan waxayna siisay saabuun labalaba ah waxayna siisay caag biyahan ku dhaansano waxayna siisay karooliinka biyaha lagu ridaayey wayna mahadsantay aad baan u xidiyay.